odayaasha madasha wada tashiga ee Soomaaliland oo warbaahinta kula hadlay hotel Mansuur ee magaalada Hargeysa ayaa markii uu horeeyay ka hadlay khilaafka ka dhex taagan golaha baarlamaanka Soomaaliland odayaasha madasha wada tashiga ayaa waxay sheegeen in shacabka Soomaaliland laga daayo khalkhalka isla markaana waxay xildhibaanada golaha baarlamaanka Soomaaliland u soo jeediyeen in isu tanaasul la sameeyo iyagoo si gaar ah u bartilmaameedsaday labadii murashax ee kala guuleystay gudoomiyaha golaha madasha wada tashiga Soomaaliland warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in madashu ay ka xuntahay arrinkii ka dhacay golaha baarlamaanka Soomaaliland isla markaana arrinka maanta taagan ay tilmaameen in lagu soo dabaalo isu tanaasul waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya golaha wakiilada ee Soomaaliland waxaa ka dhacay doorasho lagu dooranayay markii uu gudoomiyihii hore iscasilay uu xilka tagay gudoomiyaha wakiilada muddada aad noqonaya ee bedelaya ciro ayaa la dooranayay doorashadaasina maqlay markii ay dhacday waa la isku hambaliyey oo BBC sidan uga maqlay haddana xuddan baa ka daba yimid oo cabasho sheegaya oona waxaanu soo aragnay xog cusub ama evidence cusub marag cusub ayaanu ahayna marka arrinkaasi inaynu ka hadalno laba qodob baan ka taabanayaa mid runa ahaantii aad iyo aad baan uga xunahay golihii wakiiladu muran 77 qof oo qolku wada fadhiya tiradeedii in khalad galo ama la geliyo ama laga murmo aad iyo aad baan uga xunahay oo mid qasna geliyo taa mid iyo waxaan ku odhanaynaa qolada golayaashaan odhanaynaa iyo xukuumadda iyo ciddii ay khusayso ee arrintaa iyo oday iyo ciddii kasta arrintaa dhex geli karta waxaanu dhahay arrinkaasi waxa u habboon in lagu dhameeyo sida ugu habboon ee nabadgelyaha waxaanu labada qoloba ka codsanaynaa in tanaasil badan la isu sameeyo in sida wax u jiraan xataa hadday sida wax u jiraan lagu heshiin waa in saddex lagu heshiiyo arrintaasi inay si odaynimo ku dhammaato waanu ku dooraynaa waxaa kaloo leenahay waxa ogaataan waxay tilmaan u noqonaysaa sidaa u dhammaysaan ama goor arrintaasi ay noqoto doorashada soo socota 77 qof oo 17 qof qol ku wada jiray oo gacantaa taagan haddii ama khalad la geliyo ama khalad laga soo saaray hadday ku heshiin weyno sidaynu ugu heshiinaynaa bay su-aashu noqonaysaa warqad sanduuq lagu riday meel badan u geliyey sidaynu ugu heshiinaynaa tiradaasi inay sax noqon doonto inay sax noqon hadii tirada dowladda jirto waxaan la tahay in aad iyo aad loo feeshgaado khilaafka ka dhex taagan golaha baarlamaanka Soomaaliland gudoomiyihii lagu kala guuleystay ayaa ilaa iminka saameyn ballaaran ku yeeshay xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda waxaana shacabka Soomaaliland ilaa iminka ku khalkhalsan yihiin arrinkaasi sidii loo soo afjari lahaa iyadoona labada dhinac ay tilmaameen in maxkamad arrinkaasi ay la tiigsan doonaan maxamed faarax bilow star tv hargeysa